shirweynaha wada tashiga ururka haweenka qaranka ayaa muqdisho lagu qabtay waxana ka soo qayb galay ururada haweenka heer qaran degmo iyo tuulo kooxaha fanaaniinta ururka haweenka qaranka soomaaliyeed iyo kooxda ciidanka baanbeyda booliska waxana diiradda lagu saaray taageerida madaxda dowladda ka sokow isku duubnida haweenka soomaaliyeed iyo sidii loogu badbaadi lahaa dilalka qorsheysan qaraxyada miinooyinka iyo ismiidaamiyaasha munaasabadaasi ayaa waxaa hadallo kala duwan ka soo jeeday ururada haweenka maamul goboleedyada dalka waxaan mahadcelinaynaa walaashay batuulo sheekh axmed kabale batuulo bilan oo maanta isku keentay haweenaha soomaaliyeed si ay u ogaadaano awoodda ay dalka ku leeyihiin haweenka haddaan ahay waa inaan isbidno awoodda aan dalka ku leenahay la-aanna dalka laba hadal ayaa mar hore loo yidhi labadaas waxaa waaye dalka hooyo ama dhulka hooyo luuqadeennana waa afka hooyo dalkan ma aha dal oo mas-uul ka yahay aabo waxaa mas-uuliyiinta saaran tahay dalkan hooyo maamo batuulo waxaan kaloo aada salaamayaa hablaha ka socda gobollada oo dhan oo waxaan ku maamulay goboleedyadoo dhan oo maanta nin hadlayay sharaf bay noo tahay soomaaliland in kama maqnaa way joogtaa soomaaliland hablaha soomaaliyeed iyo gabdhaha soomaaliya xuduud male wax xuduud noo dhexeeya male walaa xuduud baa noo dhexeyn walaa goboleed baa noo dhexeyn walaa waxaan ku yii shantii soomaaliyeed ba hooyaa isku haysa inaad mar walba haweenka wacigeliso isu rakaabto maanta iyo ku ekaani shirka ilaa aad ka daashato insha allah waxaan leenahay madaxda soomaaliyeed horta waxaan salaan idinkaga wadaa dhammaan haweenka soomaaliyeed madaxweynaheena maamul goboleedka hirshabeelle cali cabdullaahi xuseen caaniguudaawe ugu dambeyn waxaa kulankaasi hadallo kala duwan ka soo jeedisay guddoomiyaha ururka haweenka qaranka soomaaliyeed batuulo sheekh axmed gaballe maanta waa maalin weyn waa maalin taariikhi ah waa maalin gabdhaha soomaaliyeed ay gudanayaan xilkooda ay ku leeyihiin dalka iyo mas-uuliyadda ka saaran waa maalin marxalad kala duura oo ummadda soomaaliyeed inta jecel nabadda horumarka iyo jiritaanka iyo qaranimada ummadda soomaaliyeed ay u taagan tahay horo loo socdo inta kale oo adeegta cadowga ama ka soo horjeeda danaha ummadda soomaaliyeed ay ka shaqeeyaan sidii loo kala daadin lahaa haddaba haweenka soomaaliyeed maxay tahay mas-uuliyadda ka saaran taariikhda maanta la marayo oo ah bishii koobaad ee sanadka 2021-ka maxaa laga helaa xilligan haweenka soomaaliyeed ay ka qaataan taa waxaa ka jawaabaya shinweynaha shinweynahani ma aha maalin mid lagu fikiray ma aha saacado mid lagu fikiray ma aha bilo mid lagu fikiray waa mid ka soo hana qaaday ilaa kaynta soomaaliya ay jirtay inay dumarka soomaaliyeed u taagnaayeen inay ragga soomaaliyeed garab siiyaan inay ragga soomaaliyeed dadka kala shaqeeyaan inay guriga ku xanaaneeyaan inay ubad ka koriyaan inay meel walba ka kabaan qaranimada qoyska iyo bulshada soomaaliyeed laakiin maxaa maanta soo baxay maanta waxaa soo baxay in mar waliba gabdhaha doorkooda la xaqiro in mar waliba gabdhuhu mas-uuliyadda ka saaran dalka iyo xaq ay ku leeyihiin aanay ka helin tan maxaa keenaya waxaa keenaya xishoodka dulqaadka sabarka iyo ixtiraamka ay gabdhuhu hayaan wiilashooda waxaan rabnaa inaan amar racadcad ka bixinno oo aan ka hadalno anagoo taagayna laba faro
هؤلاء الصومالية روحي قد جيان إسلام مركان سبب ذلك سورة جلال رفشرة لغيابه إلي كتشان دورشرة سادرات أي يباقيا لما عند العيرة القصرصو إلي لي مادان جوي لغو ورخبنو ولغو تجيو حالها التاقل شوينه وحاو كسو وذو كحو اللهي إلى عليه الجري مشيسكي تطبيع ضد سبتمبر لولا كوني لباتنكا إلى دور شرطنكا تاسو صاروخ مونكرتا حسنو إلى روسيا سنين يوم الأمين أولا الصومالية اليوغو لحلحات كا ترتكا دور الشرط أي هدرك تربو عن تاي ولتاريخ الدولة المدى دولة الفدرالكا يوم إلى يبدو إلى عليك الدولة المدى يوم الجركا صوماليا سيان لوبرغوري أولا الصومالية وحيكو باقيا إن لغفو قادو هذا لنا حنفتلي إهو زيكا بريتا أولادها مرحلة كستا وأن كجلو شنوينه وحيكو باقيا إن أولا الصومالية أي قيبها أي كتب قاتان ميسكا ولحظكا إن لغوكو أمين أيترادة دلكا أبي ما هذا شو إنك؟ فردوس هواي VOS TV مقدشو.